munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale. ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka laagdinta ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada xafiiskani ay u furteen. maanta waxaa farxad noho inaan ku soo dhaweyno xafiiska EM aanu Soomaaliland Judo Federation aanu furinay, aanu ka furnay xaafadda BBC-ga, gaar ahaan agagaarka jaamacadda. runtii xafiiskan wuxuu adeegi doonaa dhallinyarada Soomaaliland 4 qaybood oo muhiima ayuu adeegi doonaa. wuxuu uga adeegi doonaa inuu dhallinyarada dhiirigeliyo marka ugu horeysa, inuu dhallinyarada marka labaad wacyigelin siiyo, inuu dadka baahiyaha gaarka qaba inuu adeego xafiisku, inuu isku xid dhallinyarada Soomaaliland meel kasta ay joogto inuu sameeyo, ayuu xiriirkan u daaran yahay. marka ujeeddada ugu muhiimsan ee aan ugu furnay xafiiskaas waxay ahayd sidaanu dhallinyarada reer Soomaaliland aan ugu kulmin lahayn bay ahayd. agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka warramay: aad baan ugu faraxsannahay in xiliirta lagdinta iyo qaraabo roodku oo horeba xanuun weyn u lahaa inay xafiis ka furteen degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan jaamacadda Hargeysa dhawaaqeeda. waa mid lagu dardargelinayo howlaha ay qabtaan ama shaqada badan ee ay hayaan. waanu ku boorinaynaa, waanu ku ammaanaynaa, waanu garab taagannahay xiliirkani. waxa uu sameeyey muddo aada u kooban oo uu jiray raaraaq badan iyo activity badan oo aada loogu diirsado. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kasoo qayb galay daafurka xafiiska guud ee laagdinka ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana ay ka warrameen faa'iidada uu dhallinyarada u leeyahay. jismiga caafimaadka qabaa ayaa aqliga caafimaadka qabaana uu ku jiraa. marka ciyaaruhu way koriyaan jidhka, jidhkaa korayna mar walba waxaa ku jira aqli caafimaad qaba. insha allahu tacaala, intuu joogay cabdirashiid iyo wasiirkan ciyaaraha korba u qaadeen ciyaaraha oo wada arkaysiino waxa weyn ciyaarihii hadday noqoto xidhiidhadii kale kala duunaa. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a haweenka ciyaarahan ciyaara, waxaana ay ka warantay doorka ay dumarku ay ka qaataan ciyaarta laagdinka. jaamacadda Hargeysa dee maskax caafimaad qabta ayaa maxay ahayd daawata ciyaaraha, sidoo kale jirkii caafimaad qaba ciyaara. hablaha Soomaaliland waan kusoo dhaweynaynaa inay maxay ahayd ciyaarahan soo gala. waxaa kaloo nasiib wanaaga inaanu nahay hablihii ugu horreeyey maxay ahayd isku diyaarinaya inay qaranka Soomaaliland ku metelaan ciyaaraha maxay ahayd dalka dibadiisa looga baxayo. Jabuuti way leedahay, Itoobiya way leedahay, Kenya way leedahay, wadamo badan baa jiro dunida leh. waa maxay sababta Soomaaliland ka reebaysa inay maxay ahayd iyaduna ay la tartantado maxay ahayd ciyaaraha maamulka.